saameyn xooggan ayaa ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeello uu ka sameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa xiran meelo muhiim ah sida cusbitaalka degmada Afgooye oo muddo aanan shaqeyn. General Cabdiraxmaan Shaamu, taliyaha ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka, ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan badbaadinta shacabka la dhibaatoonaya fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaan ugu imaanay iyadoo la tacaalaya maamulkii degmada, la tacaalayaan ciidamada amniga jooga, ayagoo iskaashanaya qaaraha. Hadda guryaha matoorada inta jenereeter webiga lagu sii celinayo aan aragnay, annagana waa soo hoojinay, waana joogaynaa ilaa maxay ahayd arrimahan meel ay ugu dhamaadaan, waa joogaynaa. Gurmud kalena waan rajaynaynaa inana soo gaaro oo degdeg ah. Waxaan halkan u imaanay inaan dowladooda inaysan moogeyn, inaan diyaar u nahay inaan runtii gurmud baahad leh runtii aan u fidino. Waxaan ballan qaadaynaa mar dhow in dhawaaxigan degmada iyo tuulooyinka ku hareereysanba in shacabka baahidii iyo fatahaadan ay u geysatay in wax laga qaban doono haddii Alla idmo. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay isgarabsadaan oo iskaalmaystaan. Sidaad ka waraysaan, waxaan waa fatahaad oo runtii manalaahi ka yimid, ma aha wax bani aadinku uu sameeyey, ma aha. Markay fatahaadaha noocan oo kale ay dhacaanna, waa xilligii dadka ay iskaashan lahaayeen, ay u midoobi lahaayeen inay wax wada qabsadaan, ay isu gargaaraan. Gargaarku sidiisaba cidna si gaar ah xil gaar ah uma saarna markay musiibo noocan oo kale imaado. Qof walba waxaa laga rabaa kaalintiisa inuu qaato. Annaga haddaan nahay dowladdii maamulka gobolka, dowladda federaalka, Koonfur Galbeed, golaheeda wasiirada, guddiga fatahaadda, kahortaga fatahaadda ama gurmudka fatahaadaha Koonfur Galbeed, shacabka reer Afgooye, ciidamada amniga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo idil, waxaan rabnaa inaan ugu baaqno in dadkan gargaarka ay mudan yihiin, kaalintooda iyagana inay ka qaataan. Deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ay fatahaadda webiga Shabeelle saameeyey, dadkii degnaa guryahooda. Maxmuud Daacad, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Muqdisho.